mid ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolka mudug ayaa mar kale u doortay xildhibaanad raxma cabdixabiib jaamac kursi ka mid ah golaha wakiilada ee puntland. warkan waxaa galkacyo inooga soo diray sagal siciid taakilo. xafladani oo ahayd mid beesha yoonis cumar ay ku codsanayeen in la siiyo mar kale mid ka mid a xubnaha golaha wakiilada puntland xildhibaanad raxmo cabdixabiib jaamac waxaa ka soo qaybgalay nabadoono waxgarad aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. nabadoonada odayaasha iyo waxgaradka beesha yoonis cumar ayaa sheegay in xildhibaanad raxmo inay tahay xildhibaanad ka soo dhalaashay 5 sano ay joogto golaha wakiilada puntland, waxayna intaasi ku daray inay hadda ay isku raaceen inay dib mar kale u matasho golaha wakiilada cusub. gabadha raxmo cabdixabiib jaamac beesha yoonis cumar kadib markay ka heshay codsi ay ku dalbanayso in lagu celiyo xilka, markay ay oga arkeen codsigaas ka yimid gabadha beesha yoonis cumar, odayaasheeda iyo waxgaradkeediya amo cabdixabiib jaamac buurane 2019 baarlamaanka bilaabanaya ayaa gabadha lagu qoray. annagu waxaan nahay odayaashii iyo duqaytadii beesha yoonis cumar annagaa shirkan qabanqaabinay, waxaanan rabnay inaan beesha u sheegno kursigii muqoondada gabdhaha ku taagnaa oo 15 sano 3 gabdhood isaga dambaysay oo tii ugu dambaysay ay ahayd raxmo cubeed, ayadii inaan ku celinno baanu u saxiixnay haddaan nahay odayaasha beesha yoonis cumar. waxaanu meeshaan ka caddaynaynaa haddaanu nahay beesha, waxaan ka caddaynaynaa inaanu mar labaad aanu xilkii aanu ku celinay xildhibaanadii hore iyadoo qofka waxaa lagu qadariyaa waxa uu qabtay iyo waxa uu mudan yahay. waxaanu ku gaaray inaanu haddii ilaah ku rayo aanu ku celinno annagoo odayaashii iyo culimmadii iyo dhallinyaradiiba leh kursiga waxaanu ku soo dhoweynay siday u haysay baan ugu soo dhoweynay raxma cabdixabiib jaamac. waxa weye inta hadda la rabta awalna u garatay baanu ka mid nahay, waan ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nala qaadataan. waxay ka soo go'daa talaabo ragga, waxay ka soo go'daa abaasha, waxay ka soo go'daa islaam sharafta leh islaam bashiir. anagu waan dooranay raxmo, saasaba noogu dooran tahay daan iyo gabdhaha gobolka mudug. waxaanu rabnaa inaan nalaga qaadin xildhibaanad raxmo maadaama ay matalayso gabdhaha. intaasi kadib qaar ka mid ah nabadoonada beesha cumar maxamuud oo mikrofoonka lagu wareejiyay ayaa soo dhoweeyey codsiga uga yimid beesha yoonis cumar, kaasoo ay ku dalbanayeen in sanadka la siiyo mar kale xildhibaanad raxmo cubeyd mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee puntland. xafladda beeshaan dhigtay oo yoonis cumar aada iyo aad baan ugu hambalyelinaa xafladdana usoo dhoweynayna. waxaanu mar labaad ku soo dhoweynaynaa xilkaas annagu waa u garanay waana doonaynaa inay noqoto inaanu waa uga baryaynaa. ugu dambeyntii xildhibaanad raxma cabdixabiib jaamac oo mar kale u tartamaysa ka mid noqoshada golaha wakiilada puntland ayaa iyana dhinaceeda soo dhoweysay in mar kale beesheeda ay u xushaan inay ka mid noqoto golaha wakiilada ee puntland, waxaana odayaasha cumar maxamuud ay ka codsatay in soo gudbinteeda ay aqbalaan. ilaah subxaanahu watacaala ayaa baryay inuu xilkaas igu asturo. ducadii beesha ay ii duceeyeenna ilaah subxaana watacaala wuu ii aqbalay. waan iga mahadcelinayaa mar labaad haddaan ta soo saartay ay tiraahdeen ku laabo. waxa weeye runtii gabar ahaan anoo matalaya gobolka mudug iyo guud ahaan gabdhaha gobolka mudug odayaashayda beesha cumar maxamuud meesha kale waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay sida beesha karashay ii soo gudbiyeen la qaataan oo codsi waxaan kaloo si gaar a ku mahadcelinayaa islaamka guud gobolka mudug iyo puntland islaam shir islaamkale oo 20 sano difaacayay kursiga gabdhaha puntland ee gobolka mudug. waxaan ku codsanayaa inaa ii ducaysaan ilaahi subxaana watacaala inuu halkaas igu toosiyo. waxaan idinku codsanayaa oo idinkugu celcelinayaa inaa halkaa u hindisaan waxa weeye qof dalka wuxuu dhimeeyay inaan keenin.
sagal sici jaa kilo TV-ga iyo raadiyaha SBC magaalada Galkacyo.